بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك كواد وحن الله وجمع علينا نمعوينك ونسيي ويكمتهاي إن دلكن وديار وياهي مانت دور الشدة مدحوينها شن يتوان كمي يفود النوس وحيس وحن بوجادنا يا شقذا لوضع قلي أما لوضع أقل أي بارلمانك وصيحة بسميله ودادي هنا يا حنانك دور شوينك سيدا أدو دكتهين وحن كجرنا بل كو أستيسان هلغن ودانياد حرن مدون إيه دولة ديس شاني تمنك مي ومالنتي هلغمياشي SYL أي دي دبادو آسين حرن مدو آنو مانتا كنا لونينو وحن نسيب وناغا إن مالنتا دورشادا مدحويناها جمهورية فدرالك صوماليا لغو بيغي مالنتا حسكا هلغمياشي SYL وحين تاسي ديريسا فرين عد وحان كعو سنايا شعبك الصوماليين إنو سيوين اوغو ديار قروبو ونو حصو مالين تاس ما موسكالي ولا ليال دل كينا ماانتا وحا او باهنيا هوغان آمن اه او إلاليا أمانا دا أمدا إيو هانتي دا قرنك آمن سن كونا شقيا قرن نمو او كفوق قبيالد دا إيو قف جعليس دنتا قود كهور مريا مدى قاركا oo heegan u ah howlaha qaranka aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeena iyo wada jirka umadeed ee dadkeena ilaaliya madaxbanaanida dalkeena iyo qabka dadkeena oo ogol kaliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale xogaalaha oo awood u leh joogteynta isbeddelada socda ee dalka ka hana qaaday 5 sano ee la soo dhaafay la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka ilaaliya xuquuqda golayaasha dawladda shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka hadaba anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad, waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guuleysano una horumarino dalkeena iyo dadkeena. Si aan u sii socodsiino isbeddel doonka ka soo bilowday 8 Febraayo 2017. Baaqa labaad, waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeena waxay matashaa ku dhawaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan alle uga baryaynaa in dalkeena uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.